هبينك وحن سوكا عنا له أما لي دوري أما داتي قد أنا له سوكا عنا برك برك نال هذا والله وحلو بهي وحوي ما هكي تينا كلينا بقى دال كورنا إذا حيرن وحلو بهي مركز صبر دلغات إن القاع ما يسقف ستان وايو dadka markay gacmaha is qabsadaan oo xaq isku heliyaan waxa la gaarayaa horumar nabad iyo barwaaqo iyo waxbarasho wax walba waxa loo baahan yahay marka inaan u helino ma aha nafsadeena kaliya koobkan ka bilaawna oo rag galmud laakiin inaan u helino dadweynaha ama dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo Soomaalinimo meel ka soo joogan ha u malaynina hadda dad badan waxay haystaan fikrad ah qofku ku nool Canada ama Mareykanka ama Ingiriiska inuu jannada ku jiro ogaada wallahi dhibka ku jiraan Allah yaclam hooyooyinku waa aragteen oynay taranta waa aragteen wax ka dhacaya meel kasta dhibanaysta dhibkana haysan waxa waaye wax markaad fiirisaan tartiib markuu qofka dhib ku dhaco waxa loo baahan inuu xisaabtamo markaa xisaabtamaysan waxa loo baahan inaad ogaato xaqee laga haystaa kii dibadda jira dhibaha ku jira ka inta joog dhibaha ku jira kii xamar joog waa la qarxina oo jidan waxbaa naga qaldan wax naga qaldan waxa waay waxaad moodaa xargi ilaahay aan ku xirneen inaan xoogaa dibcinne weliba axsaan noo sameeyay ilaahay axsaan noo sameeyay laba ciqaabeen dadkii hore la ciqaabi jiray waaba la gadi jiray dhan ayadan waxa loo baahan yahay marka inaan u sabarno waxa loo baahan yahay inaan u dulqaadano wax kasta u dulqaadano waxa loo baahan yahay inaan waxyaalo badan oo aan dhexdeena inaan isu sabarno waxaan bogaadin iyo mahadnaq gaar u celinayaa urka ahlu sunna wal jamaaca oo ka tanaasulay waxyaalo badan waxyaalo badan ka tanaasulay ha yaraysanina waxa way tanaasulku waa loo baahan yahay sidoo kale waxaan u mahad celinaa dowladda federaalka ee ugu horreeya maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha ra'iisul wasaare xasan cali kheyr ayagana dadaal dheeraad ay geliyey wasiirka arrimaha gudaha injineer Sabriye oo asana meeshaa muddo dhan joogay sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mataqaanaa kooxda qabanqaabinaysa oo mas-uulka ku ah sidii ay u dhici lahaaday doorasho xaq ah xor ah loo dhan yahay si loo dhiso galmudug midaysan waxaan dareemayaa waqti badanaad meeshan taagneedeen qoraxna waa jirtaa marar badanaan uusi imaan doonaa xaflada banaan qabsan doonaa insha allah waxaa dardaarankay ugu dambeeya aadin sinay waxa waaye aan usu sabarno yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaati ina allaha maca saabiriin waxaa guulaysa qofkii sabra yaan la fiirinin nin walba kooxis ama nin walba anaa garle anaa xaq leh wax qof walba soomaali meesha joogno qof walba wuxuu rabo ayuu xaq u arkaa maanta run markaa idin sheega aniga waxaan u arkaa hadda xaq inaan walaa meesha tartib meesha xoogaa waxaan u baahan marka inaan isaxno inaan ismiisaano xisaabtanka aan xisaabtan oo loo baahan yahay galmudug waxaan aaminsanahay haddii si doorasho xaq iyo xalaal ku dhacdo qof kasta oo ku soo baxa waxbuu ka qaban karaa saxweeye arrintaas waxaan leeyahay waxa weeye waxaan diidayaa inay dhacaan waxyaalo tuun keeni karo waxyaalo keeni karo ma taqaanaa in dhexdeena shaki ku abuuraan annagana waxaa noogal baahan yahay yaa ayuha aladiina aamanuu istanuu kathiira min adan ina bacdadana ithmuna layidhi inaan malooyinka qaarkood iska dhaafno waxyaalo badanaa jira ya dhowr qofoo lahadaa waxay wala anigu tuun baa qabay ku leeyihin waa gartay inuu tuun waa qabtaa laakiin allah hadda waxma dhicin asugna min fadlakum waxaan idinku codsanayaa inaad xasuusataan maanta hiilo ayaa laydinka baahan yahay dadweynaha galmudug ha noqdoon kuwa galmudug ku nool ama ha noqdoon caalamku meel kasta ka joogaan galmudug waxay u baahan tahay inay isku duubanta ee u hiiliso dadweynaha soomaaliyeed meel kasta joogaan dalkao dhan adii xayiran qof la leeyahay dalkao dhan ku u baahan gobol la leeyahay dalkao dhan ku u baahan waa inuu isqiimeeyaa oo xogu isu dalqaataa si dhexaysa si aan wax u dhisno marka
مركا عدنا كلنا جونا وحينك عصنا يا حينك بريا يا مرلبات مرسدحات إنا وصدوا قادن إنا وصل صبرنا قعمها أسقفنا وايه قعمه وذا جر بيوحكوا جيان قعمها دي أسقفنا وحق اسكو يهيلنا وحبنا هيا جاي مركا رالي هذا وأنا ما سنتين وسجونا حفلة بنا قصدنا إن شاء الله يا مركا horan in ku sheeg waxa weeyaan ay Soomaalida qof walba waxa uu rabo xaq u arkaan horta waxa uu arkaa xaq in la doorto laakiin waxa ugu soo kordhay hadda habeenka waxa soo kacayno leh ama la dooray ama daqiiqad anoo la soo kacay marka la hadlo